سمالو هدا قبو ويدان موسى وقلد يهي انت عارف شيء ما دحوين نقول معايا نيرس سمترو نقول نير جلس دو نقول هلا قبل قال حتى سيكر جاب انجينير فيصل علي ورابي قدوميه حسبك عداله يا دريال كويد او كهدلي خير كمران كدليي فروست او رضا يا اصحابته سياسه سومالان ايا مركل دليل او جيديه مدحوينه سومالان مصبي حبدي سدو كلا و هو با قدري قدوميه محكمه سره بروفيسور ادن حاج علي احمد انت وحي راعا انا ورتني غير حاج اسمه هي نير سومالان بالحي اصحابتنا هنا قبيلينا hadeen wax asxaabta qabiil ku sheegno oo aynu qof gureer ku soo jeedasiino dawladdana qabiil baan ku sheegi doona ee dawladda ma ka hadan ila dawladdu waa dawlad saad musa ma fiican tahay asxaabta ka day qabiilka horta tamar laantina waxa tuusisa hadii aan waxan ku ilaaha Soomaad waxa ka maqan gaab generation gap gaabka imka oo durka oo gudur ka joogo in yar baan ku leenaa dadka dagaalka ku dhintay oo halkeenu kal dhuteenaana oo halka dhalinyarta ay ka timi baarlamaanka waqtiga iman lahayn maaha waa waqtiga duuriyo iman lahayn ay ahay waadiga durba markii imanka soo saaray waxay ku gacayaan arkis wala arka taa waxa dhalinyara aan experience gelin oo magana soo toobaran oo hadda xafiisku horay masuulimo markaan niraa waxa tii waliba la jaleesay waxa iyagu wali xeerki distoorki akhriin baran ay mid wada mikrofoon qaateen waxa dibaacaysan haysta waxa weey waa gaabkaas generationkaas inaga maqan oo saaradii ka maqan siyaasiinta ka maqan asxaabti ka maqan waxa weey maanta waxa kaye waxaan leenahay hadna badgeliye waxa xumeenaya marka wixii lagu heshiyay distoorka marka tagtid ee nabiga xumeenisa qofka la war distoorka lagu soo noqdo war distoorka aan ixtiraamno war waxaanu kala saxna ixtiraamno dadna badgeliye xumeen maayo wax xumeeya kale ma wax kale keenaya wax kale keenaya haway hal daayo distoorka la ixtiraam waxaanu aragnaa inuu maxkamadda aan haajacay xeer dacwad u qaaday waxaanu aragnaa inuu xeelad kale u qaaday inuu sharci u qaadin yaanu aragnaa haday maanta taas dhici weydana hadii sheegow wiliga ma iga maqashay Soomaali Muuse hadduu madaxweyne ma ku joogi waayo hadda wuxuu siimanaya wax kale ah dalkan isaan noqon maayo waan xaq xumay in xujaal ka kacay meesha waxa weeye ilaahay waxa jooga Soomaali Soomaalo hadda qaban weeydaan Muuse uu qaldan yahay inta aan sheegay madaxweyne noqon maayo nin reer samatro noqon yahay nin reer gulis doon noqon yahay hala qabtaan xitaa saykar ka warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo ku fududeynaya isla markaasina ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay ee adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo markastaba ku isticmaal application ka dahab plus